gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka gada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ciidamo kenyan ah oo xarun ciidan ka furtay magaalada ceelwaaq ee gobolka gado. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay xarun ciidan ka furteen duulaadka magaaladaasi, waxa uuna sheegay in dhibaato ballaaran ay ku hayaan bulshada ku dhaqan deegaanka. Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka gado axmed bare sheekh cabdullaahi oo la soo xiriiray telefishinka star ayaa waxa uu yiri: gudoomiye ku soo dhowo telefishinka star, maxaa ka soo kordhay xadka soomaaliya iyo kenya ee degmada beled xawo? Gobolka gado waxaa kasoo kordheeyeen ciidamada Kenya ay sameynayaan garoonkii hore ee dowladda saddexaha Soomaaliya, ayna doonayaan inay hadda ka sameeyaan tababaro ciidamo maleeshiyaad ah oo ay kasoo aruuriyeen dhinaca Kenya ee dhanka Soomaalida ee degtaa Soomaalida, lakiin inay soo aruuriyeen ayna rabaan inay ciidamo maleeshiyaad halkaas ku tababaraan oo ay gobolka kaga horkeenayaan kuwii hore u joogay iyo ciidamadii dowladda, inay kaga hor imaadaan dadka deegaanka ah ee dhulka degan, inay ka barakaciyaan bay doonayaan, sida ay miyigaba uga barakaciyeen oo ay ugu laayeen bantaalaha iyo diyaaradaha duqeynaya oo aan loo kala aadan shacab iyo shabaab doona, aan loo kala aadan meelay degan yihiin dadka shacabka, ceelasha biyaha, waraha, iyo goob kasta oo ay dadka reer miyiga ah degaan. Xataa waxay ka quusteen dadka inay xoolihii ka waraabiyaan dooga ceelasha. Waxaasaas yeelayeen waa diyaaradaha Kenya oo arxan la-aan ula dhaqmay dadka reer miyiga ah. Sidaad aragteen waa facebookyadaa soo dhignay geelashii, xoolihii, antenooyinkii biraha hormuud, wax ay u aabayeeleen oo communicationka dadka xataa ay ka jareen odogtiin maanta dhib ka jiro. Ma jirto lacag Soomaaliyeed oo la isticmaalo, lacagihii telefoonada kusoo aruureen oo waa tan EVC la isticmaalayo, waxay dadka ka go'doomiyeen maxaa la dhihi jiray anteno iyo network bay ka go'doomiyeen. Marka nio dhibabkaas tirada badan bay Kenya ku haysaa Soomaalida degan xuduudda gobolka gado. Maamulka Jubbaland ayaa ka arrimiyey gobolka ay dhibaatada ka wadaan ciidamada dowladda Kenya, ma la xiriirteen marka mas-uuliyiinta maamulka? Maamulka Jubbaland iyo kama arrimiyo. Maamulka Jubbaland wuu burburay. Jubbaland hadda la aqoonsay oo maanta isoo Jubbaland oo deegaankii iyo dhulkiiba Jubbaland mooyaane, wax maamul Jubbaland ay leedahay oo ka arrimiyey ma jiraan ilaa iyo waqti xaadirkan. Saddexda degmo ugu dambeysay oo gacanta ugu jiray oo gobolka gado waxay soo galeen gacanta dowladda. Ciidamada maanta jooga waa ciidamo iska diiwaan geliyay dowladda federaalka. Inta yartoo hadda gacantooda ku jirto waa banaanka ay hadda degeen oo eleboorkii hore ee Soomaaliya oo ceelwaaq. Halkaasaa waxaa u fududeeyey ninka gudoomiyaha saha degmada oo la yiraahdo Ibrahim Juled iyo gudoomiye ku-xigeenka oo Sahal Macalin la yiraahdo, ninka la yiraahdo Cabaas oo ciidamada isagana ninka commanderka ciidamada meesha degana haysto. Dhammaan dadkaasoo dhan oo ah dambiilayaal aanba marnaba rabin qaran Soomaaliyeed inuu dhasho, u adeegaya dowladaha shisheeyaha, dadkaas wey dadka maantayso contractiga kuwii carabta ay wadeen, imaaraadka ay wadeen qaatay oo maantaysa yacni dadka inay kala geeyaan rabo ciidamo iyo maleeshiyaad iyo wax laga gudbaybay abaabulayaan, wayna mana ay dareemayaan maanta xanuunka Soomaaliya ku dhacay inuu meel walba ku dhici karo. Kenya waxa ay hadda maanta ku sameynaysa shacabka Soomaaliyeed waa wax taariikhda ugu qornaayo oo dhibaato ah oo kala diin hor loo cusuba. Marka waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa inay kor fiiriso, mar walba oon hadalna waa ugu celinaa, mar walba oon idaacadaha ka hadalna waa ugu celinaa, dowladda Soomaaliya kor ha fiiriso. Xaqiiqda gobolka gado maantayta kuma mariyo marsoona karto gado waxaa haysto Jubbaland baa joogta, kuma mariyo marsoon karaan. Waxaa jooga dowladda ciidamada qarankaas jooga Farmaajo iyo Khayre iyo dowladoodaba waa inay tagaan baarlamaanka, waa inuu tago. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay baarlamaankii matalahayay waxay ahayd kuwa horey maamulka Jubbaland kusoo galay, weli waxaan maqli jiray wa weyn indhihiisa cirka ma arkaan ilaa la qowraco. Ma dareemayaan weli in axmed madoobe jira u haystaan, weli waxay u ololeynayaan axmed madoobe. Ayagana waxaan leeyahay soo raaca dowladdiina Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed raaca oo dowladdan Soomaaliyeed oo maanta ayaa idin deeqdo. Ayagana waxaan leeyahay xildhibaanadii ha u ololeeyeeno
inay maanta taageero iyo garab istaagaan dowladda Soomaaliya mucaaradka ay ka soo haraan waxa mucaaradka sameynayo waa wax alla wixii qajaabalo iyo qashin laga keenay meelaha waxaan leeyahay Soomaaliya waa Soomaaliya ayagaana idin deeqdo dowlad shisheeyana idinma deeqdo iyo arrintaasna waxaan leeyahay inay gaartaan jeclaan lahaa xildhibaanadii qaranka maanta ku u fadhiyo dowladda dhexe ee matala ay Jubbaland Jubbaland waxaan leeyahay maanta Jubbaland jirto oo lagu tashanayo ma jirteen dhibaatada nimanka Soomaaliyeed ee horkacayo Kenyaanka ee maanta doonayo inay dhulka Soomaaliya ku abuuraan maleeshiyaad hor leh iyo ciidamo hor leh oo aanan dowladda Soomaaliya ka amar qaadanin waxaan leeyahay arrintaas suwan suuga ka fiirsada xarad ku degdegina. Ugu dambeyn bulshada ku dhaqan deegaanka markay fureen ciidamada Kenyaanka ee garoonkan falcelintooda maxay noqotay? Ma tegi karaanba waxaa yihiin ciidamo aan amnistom aan ka amar qaadanaynin oo Kenya ah joogo waxayna ku qasbeen dadkii in qof dul ka soo bixi karo iyo qof dhaqaaqi karo uusan jirin qof bannaan imaan karo uusan jirin. Maalin hore waa tii gabadha lagu dilay ay ogtihiin wixii ka horreeya waa tii dadka lagu dhaawacay yacni dadkii xogba alwaq lagu haystaa waxaa haystana.